iyo xildhibaanada gudoomiyaha kuxigeenka arinta sharciga qaxootiga horta hadda waqti xaalankan critical la jirto anaga dagaalam ku jirnaa oo waxaan la dagaalamayna argagixisadii aniga laakiin waxay ila tahay waan sheegi doonaa insha Allah qaxootiga dalka dhexdiisa ku faraarsan oo barakacyaasha loo bixiyay oo dad ku shaqeystaan waxaan jeclaan lahaa horta in dib loo dejiyo oo deegaanadooda lagu celiyo oo dib u dejin loo sameeyo oo maxay ku dhaqdhaaq beerahooda dib loogu celiyo si ay u abuurtaan dadka barakacinaayana argagixisadana lala dagaalamo oo ay ka baxdo gobollada oo laga tirtiray Soomaaliya adduunka kama jirta dowlad lama taqaana la dhaho maalin ilaahay keenay jabhada beena inta loo samaysto lagu dilaayo waxa noo samaystay in kolay ku diris ahaan noo soo xiga waay marka argagixisada markaan dhameyno annagaba qaxooti badan adduunka naga jiro waana la qaabilay qaxootigani sharciyo uu leeyahay oo lagu dejiyo naaga iyo caruurta dooma saaran horta anaga ma celinayno oo dalalka deriska aan nahay walaalayn Yemen iyo Syria ka imaaday laakiin intelligence-geena ay la rabaa inuu shaqeeyo oo dadka kale ogaado oo fiiriyo taas intelligence ay u taala laakiin kuwa waddanka dhexdiisa survivor-ka ku ah oo jidadka taagan aan beerahooda ku celino dib aan u dejino marka ugu horeysa meesha ku bilaawno qaxootiga ka waayay barakacyaala loo bixiyey beerahooda waa laga soo barakiciyey meelaanay taagan yihiin duruufo kala nooc ay ku nool yihiin ayaga xataa waa la adeegsan karaa nabadgelyada qatar ay ku yihiin naftoodaba lacag ayaan tirsi yaa leh shaqadaas qabo marka qaxootiga horta waa far badan yahay annaga soomaaliya hadaan nahayna maanta qaxooti ma diidi karno wax uma qabanayna ma dhihi karno annagaba adduunka nalaga qaabilay adduunyada dhanaan ku maqannahay marka arintan inta hadda dagaalka lagu jiro wax yar dib hadda loogu dhigaan dhihi lahaa aniga kala ahaan intaan ma taqaana iska baabi'inayna argagixisada taasaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa aniga laakiin qaxooti ma diidani kuwaanna ha la soo horumariyo daruufta ku nool dib u dejin ha loo sameeyo waan ka baxayaan xildhibaan Cumar Qalaadiid.